waxay la fadhiya xamza kul xamza hadii aan u soo laabano aan fiirino midowga reer Yurub ismariwaga Soomaaliga taagan ayay wax ka sheegeen talo hadalkooda sidee u dhigan ee midowga musharaxiinta waxaan bay ku baaqeen in ay hor u socodka Soomaaliyeed ay arintan yani xaaladda aqran ee maanta ay dib u keeni karto ay dib u dhigi karto hor u socodka dawladda Soomaaliya ayna sidoo kale niyada ka dhaawacayso shacabka Soomaaliya oo hadda u muuqdo inay indhaha kala fureen oo ay dawladnimadii cagta ay saartay marka fiirisid qaabka ay hadda Soomaaliya nabad ka jirta waa aragtaa umaleynayaa ciyaarihii ka jiray gobolka maamul goboleedada ee Puntland ay wax lagu qabtay Muqdisho sida loo soo buux dhaafiyay garoonada lagu ciyaarayay quruxda iyo maxaan ku yiraahdaa xataa TV-yada carabta ayaa laga baafiyay quruxda ay nabad leedahay qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyay dalkani Kenya sida ay Soomaaliya lugta ay yani nabadda ugu qurux badan tahay iyo sida ay nabadda muhiim u tahay marka warkanka soo baxay midowga Yurub waxa uu muujinayaa in ay ka walaacsan yihiin sida ay xaaladda Soomaaliya u cakiran tahay xilli kala guurka siyaasadeed ee la joogo aynan madaxda Soomaalida ay u muuqadaan inaysan isu tanaasulaynin beesha caalamka warbixintii ugu dambeysay shirka ka soo baxday waxaa weli muuqataa in institutionsri ama hay'adihii dawliga ee kala dugnaa ay weli u aqoonsan yihiin inay shaqeynayaan inta laga helayo dowlad kaloo bedesho marka waxayna uga baaqeen in madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada madaxdooda ay kulmaan oo si degdeg ah loo xaliyo dhibaatada haddii ay dhici wayso magmay waad beesha caalamka ayaa sheedulka doorashada soo saari doona roadmapka ayagaana qofkii doontaan meesha gashanaa ilaan hadda ayagaaba xalanay ayagaa fadhiyada waa laga qaadan talada waa laga qaadan doonaa hadhowna wax dalkaadi waa la imaanaa badii khayraadkii ku jiray shidaalkii laga qodana waxaad keeni karta marka meesha waxaa ku burburaya waxyaabaha qabkii aad sheegaysay iyo waxyaabaha hadartan soo laabanayay qab iska bedela meesha waxaa totally burburaya in ay Soomaali madax banaanaato ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank